markaas war haye waram af soomaali afka carabiga si fiican u barateen barado hayna muddo ay tirnaanto barado hayna maxaad barateen waay magayaalkii lama goorneedali barado hayna mugo jaama iyo faaray ladda dhibkaasaana haysto hadde waxa waaye wuxuu yiri ninkii shaahidka ahaa fakayfa yastaqimu dhillu waludu acwaj ya sideebuu geedka harkiisii ee asaga keliya uu ku toosaya hadduuba geedkiiba qalloocan yahay ya faamruka acjabu kula alcajab magar marka waxa waaye annaga aan noqonno dhibaatada la haysato waxa waaye maanta waxbarashadii looma sinna tabaqa ayaad dhalatay oo tabaqa culya ee tabaqa sufla ardayga soomaalida ee miskiinka ee agoonka ah ee aanan waxba haysanin maanta waa adag tahay siduu wax ku barto siduu shaqo ku helo waa adag tahay haddii shaqo uu heli lahaana xataa dadaalkii ustaadka meeshuu sheegay waay bal bachelor haysto ama nin b h d haysto ama nin master haysto oo moonda ah kii kale hadda soo koorsayn lahaa niyad jabka ka waran ya war kaasaa wax ku keeni lahaa nala dhihi jiray annaga berigii hore waxbarashada kaasaa wax ku keeni karo ya tan kale ee siraaca khaarijiga ee luqabiga waa jira jaamacadda marna assistant aan ka noqday marna full professor aan ka noqday annaga luqadda carabiga ajantiibadii la bixinayay jaamacadda kuliyadda luqadahaan ka baxay france italy english iyo arabiga ayaa lagu baranayay nimankii sanduuqa midooda yurub talyaaniga maamulaya waxay yidhaahdeen wixii ee midooda yurub luqadahooda ku saabsan wax lagu dhigayo ayaan bixinaynaa lacagtaas laakiin wixii kasoo hore siin mayno annagii luqadda carabiga meel cidlaan kusoo dhacnay waxaa la yidhi lacagtaas waxba kuma lihidin waxaa la siinayaa macalimiinta englishka dhiga macalimiinta faransiiska dhiga macalimiinta wax ku dhiga maaragtay ee talyaaniga maxaa samaynaya marka choice-ka marka ardayga markii dambe maxaa la rabaa markii la yidhaahdo kuliyadda luqadaha ilan laba iyo laba iskula socdeen waa inaad laba doorataa marka ardadii waxay ku kalifaysay qaarkooda inay carabiga ka cararaan waa luqadii luqatul qur-aan luqadii ilaahay barta idinkana dadka bara yidhi ya halkaasi ayadana qiimaheeda lagu dilaya ilaa markii dambe ay noo gurmadaan sacuudi arabiya safiirkeeda gabara u dhiganaysay jaamacadda kuliyadda luqadaha aan xusuusta safiirka kuweyt gabara u dhiganaysay falastiin gabara u dhiganaysay ciraaq gabara u dhiganaysay ardaydaasa noo qiirootay ayaa waalidiintooda ay u sheegeen yidhahdeen macalimiinteenii luqadaha carabiga wax noogu dhigay sidaasaa loo galay kadibna ayagaa inta ay safiirada inta isu tageen inoo yeereen ayay xoogaa wax noo bilaabeen allah yarxamu asaatidanidana waxaa ka mid ah cabdirasaaq xuseen xasan oo goordhow dhintay jaamacadda bariga efriqiya oo puntland uu ka tirsanaa ikhwaani waxa waaye waddanka dhibaato badan ayaa haysato oo dhinaca waxbarashada manaahijtii waxbarashada ma dheeli tirna manaahijtii naftirkeed waa qabyaaladaysan tahay way fahm sooma waxbarashadii taariikhdii way qabyaaladaysan tahay sababtoo ah geesiyadii soomaaliya laga hadla hal dhinac lay u shubayaan dhag way fahm sooma manaahijtii waxbarashada kamaba arkaysid adiga dad gaar ah iyo meelo gaar ah guddigii af soomaaliga markii la dhisay majority kulli hal dhinacay u wada shubayeen wixii oo dhan hadda infectionkiiya soo kacay koonfur galbeed waxay kuleedaa allow hoobo una afka kiikaina bal abtugaane unina walba manoon ku jir mahaatir makas ya yaa dhaliyay fidnada ya fidnada yaa dhaliyahe adiga xoogaa markii labadoo xabo adiga soo qorqortid haddii adiga aad dhihi lahayd wadaadkoo geedda baabo la yidhahdeen waa jiri jiray haddii adiga aad tidhahdid nasiib buunda nin la yidhahdeen halgankii talyaani waxba ku jiri jiray leegadii iyo aswaailkii cabdiqaadir zoba nin la dhihi jiray waa ku jiri jiray hama in langumba bagorado haye adagkii kaalay ma inka wada geega dhan qubul kuleyma ka maxaa misi aad faraa booqday ayaantii tacriibka su-aashii qofkii ugu horreeyay weydiinkee wuxuu ku bilaabanaya buugga anaa jaamac anaa faarax mugta markaas wuxuu yidhi war haye waram af soomaali afka carabigii si fiican ma u barateen baradoo hayna muddo ay tirnaanto baradoo hayna maxaad barateen waaye magayaalkii lama goorneedali baradoo hayna mugo jaama iyo faara marka waxa waaye waxyaabo badan ya jamaac ayaa jiro inaanu waddankeennii sida ustaadka meelaha uu taataabtay hadda buugaan inta la qaado walaalkeena faarax abduqaadir ma garta ya asigaa wasiirka tacliinta loo magacaabay in xafiiskiisa laga bilaabo wasaaradda waxbarashada la agdhigo oo iyada laga bilaabo waxyaabaha la saxayo baarlamaanka la geeyo guddiga maaragtay ee arrimaha bulshada ee waxbarashada
ayaan talo ku soo jeedinayaa inay halkaas wax badan waa hadii wax la saxay wax badan aan aga khaldan laakiin sidaan oo kale nin walba meesha uu aqoonteeda u leeyahay ee asaga cilada u yaqaan ileen baabuurka mechanic markaan leeyahay loogeynaya ustaaz Cali waa mechanic oo tacliinta Soomaaliya ayaa ragii wax laga weydiinayaa iyo ragga inta wada fadhiyoodan kasina oo horteeda ka muuqda oo kulli ragii jaamacadaha maanta waddanka hadda ee hoggaanka u hayay waxbarashada laakiin umalayn maayo haddii maanta la yiraahdo inta badan boqolkiiba sideetan waxa buux dhaafinayo dad aan waxbarasho waxba ka ogeyn ee ururada bulshada laga soo ururiyey ma garti ah waxbarashada laga hadlaa lagu leeyahay maalintaas qofka markuu cilad uu sheegana maaha inuu dowladda u weeraraya ama ma hoggaanka markaasi jiro inuu lid ku yahay laakiin wax toosin buu u joogaa feeri maanta ustaadkaygan waxa weye akademiyada dadka buwaagta qoray ee buux ayuu ka mid yahay cabdinaasir waa ragga guddiga af soomaaliga ayuu ka mid yahay ee soomaali been iyo waxa annagoo yaryar ayaanala dhihi jiray af soomaaliga oo hadda dad oo waxa weye ninka yaqaana ama bartay si cilmiyan xataa aqoon inuu leeyahay maba loo haystaba laakiin haddaad ingiliishka adiga 500 vocabulary oo adiga isku celcelinaysid meesha atimaad khabiiraa tahay annagoo yaraanala dhihi jiray waryaha he weligiina haddaad rabtaan in la idin yiraahdo war ina hebel waa khabiir waxbuu bartay ma rabtaan waay haa luqadda soomaaliga isku baranina maxaa dhacay war tan soomaaliga iska soomaaliga waxay ku fiican tahay waxbay ku fiican tahay laakiin haye midda talyaanigana ha isku baranin haddaad baranaysaan laakiin ku talagala waxbay ku fiican tahay keliya haye carabigana waxbuu ku fiican yahay haye ingiliishkana waxbuu ku fiican yahay ay waayahay talyaaniga muxuu ku fiican yahay markaan waxa talyaaniga soomaa talyaaniga markaan naag shukaansanaysid ku fiican yahay oh ke bella ragazza mamma mio abgardiya gabadhaas maanta dhan maanta adiga inaad ku ammaantid ayaa idin isu bogayso luqadeeda halkaas ee jacayla lagu abuuri karaa uu yiri maahayna wax kale ay ku fiican tahay male haye maxaa kuu soo haray luqadda carabiga ma rabta ahaa haddii adiga aada rabtid inaad tuugsatid kulaha yaa saaciduuna allaa yusaacidukum alaysa almuraadukum rabbana yajikum alkhayr rabbana yunajikum alshar ducallay ku fiican tahay kulaha iyada ama tuugsi af soomaaliya kuu soo haray af soomaaliya ma rabtaa kud iyo qablan allaha kuugu ride ilaahay dhulkaa kuula gooya habaar leh adiga haddaa rabtid ina adiga aad shugtid yaa af soomaaliya si fiican u baro haye nin hebel khatar waay in laga soo maartay laga haybaysta marabtaha ladies and gentlemen my name is Mr. so and so I'm talking on behalf of my country so when I'm saying this and this please you have to recognize that I'm telling you the reality on the ground luqadda maanta ee carabiga ah inkastoo dadkeedii iyaga ay la degeen oo carabta laftarkeeda haddaad kula hadashid adoo eerboradooda oo caalamiga adiga aad maraysid luqadda carabiga adigoo saan u madow wuxuuba la yaabayaaba luqaddan meesha adiga aad ka keentay marka adiga ugu dadaal wuxuu ku leyay anta suudaani laa ana soomaali min ayna tacallamta hadihi luga ma ana min jaamacati dowl carabiya alaa tacrifa soomaal الصومال أليست هي تتحدث باللغة الصباحيلية يا دكتور من يقول طهران أنا وجوه يا نسيب دروي نكساس يداي فلسطين واي والله يا خسارة أنا قال قبله هنا فلسطين لو بحنا يا قلت يا أديك أنا صومالي أفكر كهاد ليس حتى متقاني يرو مركا جماعة وحواي دباتو وين أجرتو للأسف صومالي دولان جودها أنا قال إسكو هاينو دولان كتبتنا وانو ديري هاي toms la rabay lagu sameeyo dhaqankeena luqadeena waa aragtay kulligeed waxa waaye waa la baabi inuu hayaa ilmo yar yara soo baxay suugaantii waxa dheed ustaadku wuxuu leeyahay maxaa la heesaa ustaad macawista iga dhacdi yaa timid baasha waqtigaad la heeso hay waqtigeeni ma tuso istaag macawista iga dhacdi ma aragtay ma dhigare taa ma sentii adan rinayaa runtii ustaadka buugga uu qoray aad buu u qiimo badan yahay ninkii qori lahaana ma dhigna saatidadayda kale ee qiimaha leh ee halkaa fadhiyo iyo kuwa xagga fadhiyaba kale haddii aan wax ku khaldamay iyo inta kale aqoon-yahanada ha layga raalli ahaato aniga intii aan ayay rogrogidaydii iyo wixii hore ee igu maartay maskaxda yara igaga jiray intaasaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.